dabeecadii ma ina beef sameeyo ama qof bin aadina isqabano laakiin dad ila ayaana jiraan oo heesiga aniga ah leeyahay intay qaataan iskariga ina adiga ay qoreen waxay raa idin tusa qofkan kowaad adheysanaysan waa aniga okay maxaad ugu jirtaan sidii dumarkii xamasho markadii ardhagtana u gashaan gambasho rago barasho gelow rarasho intaad ku jirtaan wax basasho andhahay gasuugina damqasho shacab waa kasbasho dhisanaa tabcasho videoga waxaa sameeyey febraayo 16 sa ujeeda waakaas 16 febraayo 2024 dhaqa habeenadu qofkan ila arka marka waa laga yaabaa in la dhihi karay micnaha waxaan waa isku soo beegmay maana wax la kala koobiyey waxaas maaha laakiin 101 saa anigu u qaaday ereyisa aniga meesha ka gal wixdhay inaa ka gashid shame on you axmakaafi ereyadu qoray wuxuu u qoray ilka casiya yarka kale laakiin sharma boy ereyadu qaatay uu ku heesay baartiga dhan inaa aniga iska leeyahay anaa akhriliso istaajina cadeen kale ubaantisin soomaa dhib ma lahan lesko anaa idin tusa waa u jeedaan juun 20-keedii 23 daqiiqo uu isoo wacay 23 daqiiqo isoo wacay aniga qoraala u qoray waa kaasa qoraalka maxaa u jawaabay 23 daqiiqo isla waa maalintii coda u duubay magaciisu isoo qoray tiktokgiisa soo fiiri hees kugu soo baxaysa uu qoraa dhe heestana u dir marka oo mobilkii ah hore ugu haysto waxa ku dhataa hadda ku qancitaan qaado haddaad u qancin mid kale ku sameeyna kuma qancin uu igu dhahay iska daaya ku marka cidna u dirin adigana ha isticmaal kadib tana u sameeyay haddan intaan eeg marka ilma ima gaaraysay isa soo adkay caruurta lama shaha odayaashan lacaba kafee hooya igu duceysa asaga u sareey reer tiktok weydiiyey ee waakeen asan wuxuu dhahay qays weydiiyey sharma waakeen haddii hal mid marka saacadan fiiriha ilowin 23 daqiiqo aa u dir macnaha 5-3 daqiiqo isla habeenkii oo markaas uu sameeyey anuu caanin marabo haddaa caanin maro mar dad kusoo dhegi lahaa laakiin xaqii keliya u dagaalmo intaan filwood ah haystaba anaa xiyee ku dhistaa anuu weligeen cidna ku dhegi ma fahanteen cadeen kale idin sawlisa u qanacdaan video ay intu saay laakiin wajigay waa qarna taariikhda adduu asna xilligaas waxaan waa inta sababta wajigay arka video marka sticker saara taas ogaada sahoridu kugu sheegan heesta anuu mar hore qoray mobilkii isaga jirta laakiin yarka waxaa u diray juun hadda marka idin tusay video ila daaw okay maxaad uga jirta sidii dumarkii xamasho markadii aragtana u gashaan gambasho rago barasho gelow rarasho intaad ku jirtaan wax basasho anuu hay gasuugina damqasho shacab waa kasbasho basana tabcasho okay taariikhda duu video fiiri ya maxaad uga jirta sidii dumarkii eega meeshaas febraayo 16-keedii 2024 mujeedan hadda waa isla videogii uun marka dadka in la'aanta sharm boy taageerayo hadda intaan ku qancweysaa abtiyaal anuu wax bay aflagadeenna iska kay blog intaas hadda micnaha oo intaa cadeena aad intaas ku qancweysaa in xaqiis u dagaalamaya yani sharm boy kuma dhigani ma necban laakiin xoolay inuu qaatilo saacadiina sa u jeedin heesta anuu waxa u diray yarkan had inta ka aragtay waa yara saaxiibna oo turki joogo maxay to habeen habeenada kamid ilo soo hadlo waxa ugu dhabraa heesas degdeg u baana heesmi i sameyn karta waxa ku dhabraa ana had waqti ma hayo xilli dambana way i tahay heesu waxa jira aniga aa qoray oo diyaarsan oo bilkay ku jiraan ku soo diraa mid aad kala bax qarkooda u diray hadda ku qancweysan waxa dhimid kala ku sameyna laakiin isla caaw ma sameyn karo waxa u dhama marka waa heesi soo dir waa fiirna kubi ahaya u diray waxa ku dhabraa waa kuwana hadda ku qancad mid aad ku qancad ishe qaado kaaga ma soo doobo hadlaa hadda ku qancin iska da mid aad ku sameyna laakiin ila barwa inay isku taa yarkii markaa heesi u dir waxa u dhabraa kuma qancin hees waxa rawaa in magaciigu uu ku jiro maxay ahayto oo youtube ka ama waxas intro aan ka dhigto markaa ani aan soo galaa yani heesa aan intro ka dhigta u baana waaya ku dha diyaar waaye maxay ahayto hees kala ku sameyna kuwa marka iska daa cidna u dirin adigana ha isticmaalin waaya ugu dha sidaa isku ogeenay marka shalay ilaa amarkiis deewataa arka heesteeda qof kale soo qaada iyarkii aniga heesta u sameeyo video soo duubo dhahayo heestii aniga aa lahaaya sharm boy aniga u sameeyay macnaa ereyad wax aanan iska leh maasha Allah walaal sharm boy keep going marka cadeynta waatana waa aragteena umeyna videogaas hadaa intaas ku qancin waa ku qancin hadii kalena maxaa idin samayn karaa.